سند والبقص بيكو بلاوانتا إيا قيلو سيداد يتمن كمي سند كان إيا قبان إيا إيا حق له إنو قبتو هاد بس سيداد يتمن كمي أو سندادو يقدم بيسي كسو بضان يسمار مركتن بيسا أيا سند كان مغانا دا لندن لغو قبان إيا لحفلة دود لحلا حفلة دود أينو إيجي إنو حقي لعقتو كدن بين دون تو موحا لغو عاوين إيا دادكي لغو عاوين شري هوري إسكول لدي دخاتيرتي إيا دادكي دباتيسنا إكونو لا ودنك سومالي لان هاد بانيو خدر ديرير أه ayaa waxan baadi doonayaa halkay lacagtu ku dambayn doonto iyo cid qabaneysa xafladahan hadaba xafladahan Soomaaliland lagu anbaqaadayo ayaa waxan madamar mar ka dambaysay inay ka soo badanayaan sanadadii ugu dambaysay oo gaaray 2-3 ayaa waxan mooda sanadkan in xafladaha ama walifladada waraaqaha dariiqyada yaala ay ka soo badanayaan kuwi hore hadaba xafladaha Soomaaliland oo inta badan dadku aanay garanaynin sababta loo dhigaayo laakiin la sheegayo in lagu ururinayo lacag ee ku dhibaataysan Soomaaliland hadaba xafladahan oo nin baan dadka wax ka weydiin doono imkana waxaan weydiinaynaa bal shacabka reer Soomaaliland 18ka May horta waa maalin aad u qaali ah qof kasto oo Soomaaliland darana uu garanayo qiimaha ay ku fadhido marka waxay xafladaha la sameen jiray si dalkii loogu caawiyo oo hadba gobol baa la siin jiray sanadba gobol ama cusbitaal ha ahaato ama لنا عوّح برشادة شامعة أما يسقول كله بحال نقطة أي أحد لكن واحد مدة أيام هنضم به إن لقد جايبا إسني سو قف إسلام كستعمل مالنتي إسكاس ما يستوي ترى ده 18 مي وين عروت أريرة هالكم كو كرتينا وح عاد فضير مبا إسكاس جشوا غير عمرك على إنك ويسكو صوص صوران واحد أكيد سيقول ده منك إسكاس صوص صوران أنقرن إن لكن يجو qiimaha ku fadhiya sida lagu keenay ama maqlay uu xaflad baa halka laga sameeyaa waa laga kaxay runtii sidii ay ahaan jirtay 18 May 18 May waxa ay ahayd in caruurta la baro sidii ay ku timi wixii dhacay in geesiyaal iyo rag badan iyo dad badan oo dhiig badan u daatay ay ku leedeen marka tii oo dhan waa laga tagay waxa laga dhigay baa wixiiba wax yar oo habeen kilaab oo kale ah music inta caruurta loo shido qofbaum jeebka iskaga shubta wixii ka soo baxa marka aanu sidaas aanu arkaa 18 May imka inay noqoto aad bay u qaldan inay qasdan loo qabtaa sidan imka loo qabtaa si waxa weeyaan aan wanaagsanayn oo aan magaranaysaayay lahayn aan isku xir lahayn bergii hore استيتمنت مي او كلاو حلوس من تري ان لغو عاويو خرج كي كسو بحا لغو عاويو ودنكيني سومالان سدا دخاتير تو كلا سدا اسكولادا او كلا سدا مغرانا ساي ان اسبيتال الوالد او كلا كل بدل كين هلكي دبات كتشتو ان لغو عاويا به لكن يمكن بس سمعنا غات قف ولا بتشيركيس ان بو خشمني اون لاكت استيتمنت مي باسن وتشي دوين له ان لكن هذا واحد مودا إني أي شيء إنه والله بقيت هذا قوسه أما قاعدة أما تشيدو هذا أي تاعي وح هذا رنتي لو قلنا دتك ما أرتي شعب كرير سما لأن وح قال خل بدن رنتي حفلة دورة ستيت ممكن مي ومالين لود بالدقو مرك دتك الشعب كوهالك مال قوي سويت يجي لعين أو يود بالدق لعين وح ما أنت نقطة حفلة دي دت بدن يسمينها مرك رنتي in north america isugu wada ururo hal community la noqdo oo la sameeyay meel qoyan sameeyay diiska iyo qaaradaha Europe ee 18ka May ayaa marba mar ka dambaysa aan mooda inuu ka sii badanayo hadaba yaa xaq u leh in uu ilaaliyo se yaa xaq u leh in uu joojiyo qofka qabanaya 18ka May dawladda Soomaaliland maxay ka qabatay se mas'uuliyiinteedu maxay ka yiraahdeen runtii waxaan deeyaa waxaan ku leeyahay waxay u taala bulshada ee anagu dawladda inuu wax ka qabato way tahay waan inuu kuleeyahay marka waxaan bilaawnay inaan ku soo celinno sida ahaan jirtay 4 sanadood horteed inay bilaabanto duhurka dhamaatana 12ka ugu dambeeyay habeenimo ama 10ka iyo barka habeenimo oo ahayd in taariikhdi ay leedahay laga sheekeyo in waddanka dhibaatooyinka soo maray laga sheekeyo munaasabadaasi maalinta ay leedahay aan noqon in laga sheekeyo ama hayso ama music ama moogtahay agendooyin kale oo dad intay lacag ku urursadaan yar waxaan waddanka ku qabanay aanay ku qaban dad wax qabto badan way jira hadaan runtii day waxa la yirgaalka dal gartiisana si inamada noo maado kale waxyaabo badan bay u soo qabteen ay barigay maamul jireen sanday ka warhayno
aan runtiina waan ku support kareena maadaama iyagu hawsha ay ka soo bilaabeen Holland arrinkana Holland uu ka soo bilaabmay Yurubta kale loogu iman jiray in waxaanu doonaynaa dad xukuumad ahaan aanu ku kalsoonahay oo wadankeena wax gelinayo contribution ka ka soo baxa lacagta lagu ururinayo loo tiro laakiin anagu aanan internally aan soo dhex gelin maamulkeeda iyo managementkeeda iyo financial controlkeeda aanan gelin ee ka jira fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga ee inta badan maweelisa umada Soomaaliyeed ayaa sawiradoodu ka muuqdaan xafladahan iyadoo ay isku habeen dhacayaan